kulankan iyo ahaa kulan wada tashi oo ay soo qaban qaabisay wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha dowlad goboleedka Hirshabeelle isla markaana looga hadlayay arrimaha wada tashiga ee siyaasadda xiriirka wada shaqaynta ganacsatada iyo wasaaradda ganacsiga dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa maanta lagu qabtay magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle waxaana ka soo qayb galay kulankani qaar ka mid ah golaha wasiirada dowlad goboleedka Hirshabeelle maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo kan degmada Jowhar ugu horeyn mas-uuliyiinta maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo kan degmada Jowhar ayaa soo dhaweeyay barnaamijka ay wadaan wasaaradda ganacsiga dowlad goboleedka Hirshabeelle wasaaradda ganacsiga marka waxaa looga fadhiyaa inay maanta tashigan ay sameynayaan nuxurka ka soo baxo inay adeegsadaan oo ay ku dhaqmaan si markaasi loo helo waajibaadkii iyo nidaamkii ganacsi ee sadankan sano dhibaatooyinkii iyo ka jiray inay wax ka bedelaan qaar ka mid ah xubnaha golaha wasiirada xukuumadda Hirshabeelle ayaa ka wasaarad ahaan sheegay in ay soo dhaweynayaan barnaamijkan waxaan aad ugu faraxsanahay kasoo qaybgalka kulankan wadatashiga wasaaradda ganacsiga iyo ganacsatada dhexmaray marka gaar ahaan annaga wasaaradeen ahaan wasaaradda shaqada aadan usoo dhaweynaynaa wadatashigaas waa wadatashi loo baahnay si horumarka deegaanka Hirshabeelle uu isugu xirmo dadka dhaqaalaha bixinayana ay ka qayb qaataan horumarka iyo soo celinta ganacsigii warshadaha xoolaha ay ka qayb qaataan waa wax maaragtay muhiim ah oo loo baahan yahay qofka bini'aadamkana ay kalsoonidiisa ay ku soo noqonayso inuu mar walba wax bixiyo kaliya xaq loogu ma laha marka waxaan soo dhaweynaynaa horumarkaas isku xirka ee ganacsatada Hirshabeelle iyo wasaaradooda oo maanta aan u fadhino in la helo isku xir runtii wasaaradda waa ugu mahadcelinaynaa juhdiga dheeraadka oo ay waddo waxaan rajaynaynaa maalmaha ay socdaanna in runtii ay ka soo bixi doonaan talooyin aad iyo aad muhiim ugu ah guud ahaan Hirshabeelle gaar ahaan ganacsatada reer Hirshabeelle runtii inay ka soo bixi doonaan taladaas sidaan filayo wuxuu socon doonaan u malaynaa 3 maalin waa soo dhaweynaynaa runtii shirkaas waxaan rajaynaynaa mar haddii sharci wax kale hago la leeyahay markaas in sidii mudneed waxaa la yidhaahdaa loo kala maxaa la yidhaahdaa hagarbixi doono marba haddii uu meesha sharci yaallo waxaan rajaynaynaa in aanan isqabqabsi iyo ganacsato iyo dowlad waxaa la yidhaahdaa in aysan marnaba aanan la arki doonin runtii juhdigaas iyo waqtigaasna waxaan ugu mahadcelinaynaa wasaaradda ganacsiga oo in muddo runtii ka shaqeynaysa sharcigaas horta runtii maanta waxaad moodaa in aan gaarnay guul waayo mar haddii la yiraahday waxaan ka wada tashanaynaa barnaamijkii ganacsiga sharcigii kala hagaayay mar haddii meesha looga hadlay sharci runtii waxaa socda ididaali macnaha runtii aada u fiican waan soo dhaweynaynaa ka wasaarad ahaan runtii waa arrin aad iyo aada loo baahanyahay sida runta anaa sidii hore loogu dhawaajiyeyba wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha dowlad goboleedka Hirshabeelle barnaamijka aad macnaha aad maanta aad bilowdeen runtii aad iyo aad ayaan ugu wareeqaynaa anigu oo ku hadlaya magaca wasaaradda maaliyadda ee dowlad goboleedka Hirshabeelle barnaamijkaasi duurka wasaaradda maaliyadda ay ku leedahayna runtii aad iyo aad ayaan macnaha idin soo dhaweynaynaa wasiir dowlaha wasaaradda ganacsiga dowlad goboleedka Hirshabeelle yaxye ismaaciil maxamed ayaa faahfaahin ka bixinaya kulanka maanta uu wasaaraddiisa qabatay maanta in halkan ku daafurno shir wada tashi ah shirkan oo aad muhiim ugu ah dowladda iyo ganacsatada inay wada wadaagaan mashaariicda iyo howlaha maxaa la yiraahdaa horumarineed ganacsi waxaan rabnaa marka public private partnership shirka wax wada wadaaga ganacsatada iyo dowladda shirkiisi ugu horeeyay wuxuu ka dhacay sidaan filayay London wuxuu ka dhacay Turkiga wuxuu ka dhacay Muqdisho waxaa ka soo baxay in la sameeyo waxyaabo fara badan ganacsatada iyo dowladda wax badan ay ku wadaageen maanta shirkan aan u fadhino waa habkii
ay dowladda iyo ganacsatada u wadaagi lahaayeen maxaa la yidhaahdaa mashaariicda dowliga ah in loo sameeyo xeer kala xadeeya wasaaradaha ama hay-adaha dowladda iyo ganacsatada kaas oo ay ku wadaagayaan in maxaa la yidhaahdaa ay qayb ka noqdaan waxyaabaha horumarineed iyo mashaariicda dowliga ah iyo kuwa aan dowliga ahayn oo lagu horumarinayo deegaanada ganacsatada dhaqaalaha halabuurka dhallinyarada shirkan marka wadatashiga ah wuxuu muhiimad gaara siinayaa ganacsatada oo iyagana laftirkooda maalin gooniya leh maanta shirkan waxaa ka soo qayb galay hay-adaha dowladda oo ugu wadasha doona qaabka uu sharciga noqon lahaa liibaan cabdulle maxamed liibaanlakibaan star t v jawar